kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba kuna soo dhawaada barnaamijka maaweelada dhallaanka waa ka daawataan marka soo booqataan channelkanu ku leenahay YouTube ee dhalaan koriye toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan sheekada toddobaadkan ay idinku haynaan caruuray waxay ku saabsan tahay dhibta ay dhexdeena ku mutaan dadyowga saboolkii aan haysan wax noloshooda ku filan waxaan sheekada qaybteeda hore ku soo qaadanaynaa gabadh yar oo ahayd agoon hooyadeedu kaliya la noolayd markii dambana ay noloshu ku adkaatay oo weyday waxay cunto taasoo mar dambe alla ka arsaaqay meel aysan ka filayn waxaase dadka iyo deegaankay la nooleed ka yaabiyey markii maalin keliya lasoo toosay guriga gabadha yari ku noolaan jirtay oo cunno ka dareerayso cunnada ka soo baxday ayaa magaaladii oo dhan ku faaftay ilaa heer ay ka gaadhay in markii dambe dadku dariiqyada cunno ka cunaan haddaad rabto in sheekadan iyo ta ku xigtaba aad daawato ku soo dhowow dhalan koriye ka gadaal markii aabbaheed dhintay waxaa iyadiiyo hooyadeedba kadeed iyo dhibaato ka soo mareen sidii ay nolol maalmoodkeeda u heli lahaayeen maalin kasta waxaa warwar ku hayay waxay cuni lahayd hooyadeedna ma awoodin inay inanta yar ee agoonta ay dhashay ay masruufto xaalad saboolnimo oo baan ayaa qabsatay maalintii dambena gabadhii yarayd oo baahi daran hayso ayaa iska dhaqaaqday dariiqa ayay aaday iyadoo aan aqoon meelay u socoto jid cidlaa ayay kula kulantay islaam waayeel ah oo iibinaysa digsi waxay uga warantay baahida haysa islaantina waxay ku tidhi halkan cunno kuma hayo waxaase ku siinayaa digsigan markay gaaja ku qabato waxaad tidhahdaa digsigan barakaysanay cunno ii kari markay kuu kariso ee aad gaajo beeshana waxaad ku tidhaahdaa digsiga barakaysanay jooji sidaas ayaad ku maamuli kartaa baahidana kaga baxaysaa gabadhii yarayd waxay digsiga u soo qaadatay gurigeeda markastoy baahi qabatana waxay odhan jirtay digsiga barakaysanay amarka alle cunno iigu kari markii ay cunnada ka dhammaysatana waxay odhan jirtay digsiga barakaysanay amarka alle cunnada ku jooji muddo dheer ayeeyadiiyo hooyadeedba sidaa ku noolaayeen baahi iyo gaajadabana ma qaban nolosheeda balse maalin maalmaha ka mid ayay gabadhii yarayd ka tegtay guriga waxaana qabatay meel hooyadeed ayay gaaja qabatay waxayna soo qaatay digsigii waxay ku tidhi digsigan barakaysanay amarka alle cunno iigu kari way u karisay balse marka labaad waxay ilowday ducadii labaad ee cunnada ku joojin jirtay ee ahayd digsiga barakaysanay amarka alle ku jooji cunnada aad karinayso oo intan iyadu hare uma maqal digsigii waxay sii waday cunnadii ay karinaysay cunnadiina waxay ku faaftay gurigii oo dhan markii dambana bannaanka albaabka iyo daaqadaha intay jabsatay ayay magaaladii oo dhan ku faaftay magaaladana waxaa gaadhay cunno durduraysa dadkii guryahooda ayay ka yaaceen wakhti dambana xataa dadkii waxay gaadheen inay dariiqyada wax ka cunaan waxay ahayd mucjiso la yaab leh balse maalma kadib ayay gabadhii yaray dib u soo laabatay waxayna aragtay waxa gurigooda ku dhacay iyo magaaladiiba intay gadaasha dambe ee guriga istaagtay ayay ku tiri digsiga barakaysanayay amarka alle ku jooji cunnada aad karinayso waxaana sidaa isku taagay cunnadii ay karinaysay inkasta oo sababta digsigu cunnada badan u karisay ay ahayd in hooyadii gabadha yar dhashay odhan weeday cunnada jooji haddana xigmadda ku jirtay waxay ahayd in dadka magaalada ku nool la tuso gabadha yar iyo hooyadeeda saboolka ee ay daayaceen ee dhexdooda ku gaajoon jirtay in alla meel kale ka arsaaqo risaqa allee badanna xataa intuu guriga ka soo durduro magaalada oo dhan ku faafi karo maalintaa waxay ka dambeeyeen dadka saboolka ee magaalada ku nool waxaa dadka ay la noolaayeen ay siin jireen waxay awoodayeen sheekada tanna waxaan carruuray ka baranaynaa sidii waajib noogu tahay in xilliyada adag aanu ka warhayno dadka saboolka ee dhexdeena ku nool kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kuna soo dhawaada barnaamijka maaweelada dhallaanka waa ka daawataan marka soo booqataan channelkan YouTube ku leenahay ee dhalaan koriye toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan isla sheekada toddobaadka iyo maantuna waxay daba socotaa
isla sheekada hara u maqasheen waa sheekadina baraysa siday waajib u tahay in dadka saboolka ee dhexdeena ku nool aynu ka warqabno gaar ahaan waqtiga lagu jiro bilaha barakaysan ee sida Ramadaan oo kale anse ku bilaabo waxa la yiri bari hore waxa meel ku wada noolaa 3 islaamood oo saaxiib ahaa waxay ahayn dumar da' jiray waxay saahayeen dumar noloshooda oo kaliya ka fikira waxay haystaan kalidooda ayaa cuna cidna wax kama siiyaan qof saboola mid faqiira iyo midaan waxba haysan toona wax kasta oo gacantooda ku jira iyagoo kaliya ayaa isku koobay maalin maalmaha kamida oo lagu jiray bil Ramadaan ayay waxay qorsheeyeen inay kalidood ku wada afuraan hal guri iyagoo cuno wada samaystay waxayna door bideen oo doonayeen inay canjeelo dubtaan waxay soo qaateen waxyaabaha ay ka kooban tahay ee lagu sameeyo canjeelada mid waliba mid kale ay caawinaysay waxayna soo qaateen saxan weyn mid kamid ah biyaha ku shubtay tan kalena daqiiqdii ay ku shubtay mid kalena milix ay ku dartay kadibna way wada xasheen markay dhamaateen daawaha ayay saareen markay bislaatay ay doonayeen inay cunaan ayaa wax mucjisihii dhacday canjeeladii ayaa daawaha ka booday oo ka oroday oo ka carartay canjeeladii ordaysay ayaa bakayle geed fadhiya u gashay wuxuu ku yiri gaajay haysa ma ku cuni karaa canjeeladan socotay 3 dumara oo tacab iyo waqti badan ugu bixiyay ayaan ka soo cararay ma waxaad moodaysaa in bakaylaha geedka hoos fadhiya oo ciyaar igu cuni karo kadibna iyadoo socota ayay dacwo afka uga gashay dacwadina waxay ku tiri aan ku cuno waxay canjeeladii ugu jawaabtay waxaan ka soo cararay 3 dumar oo tacab igu bixiyay iyo bakayle geed hoos joogay adoo dacwina waxa doonaysaa inaad ciyaar ugu cunto waad iska ilaabi kartaa kadibna hore ayay ka sii socotay canjeeladii meel cidla ayay kula kulantay rigi taagan rigi ayaa ku tiri alla canjeeladan kaliya soconaysa aan ku cuno waxay mar kale ugu jawaabtay waxaan ka soo orday 3 islaamood oo tacab iyo dadaal ugu bixiyay bakayle geed hoos joogay iyo dacwo gaajo hayso adigoo rigina waxa doonaysaa inaad cunto waad iska ilaabi kartaa ima qalanteed meel dhaxayay haddana kula kulantay faraskuna wuxuu ku yiri canjeeladan kalideed iska socotay aan ku cuno waxay ku tiri waxaan ka soo orday 3 islaamood oo tacab iyo dadaal galiyay bakayle geed hoos jooga dacwo gaajaysan iyo ri dhagax dul saaran markaas adigoo farisina doonaysa inaad ciyaar ugu cunto waad iska ilaabi kartaa meel kale ayaa iyadoo sii socoto waxay kula kulantay doofaarkii ayaa ku yiri canjeeladan quruxda badan lay aan ku cuno waxay ku tiri waxaan ka soo orday 3 islaamood oo tacab galiyay bakayle dacwo ri iyo faras markaas adoo doofaarina rabtaa inaad si dhib yar cunto waad iska ilaawi kartaa kadibna hare ayay ka sii socotay muddo markii socotay ayaa xilliga baldhaco ku beegan waqtiga afurada waxay kula kulantay kayma cidla 3 caruur oo baahi hayso gaajaysan oo duurka maraya mid kamid ah caruurta ayaa la hadlay waxa ku yiri waxaan nahay caruur sabool ah maanta dhan duurka ayaan maraynay iyo akayntan saan cunno yar oo cunno helo ilaa haddana waxba maanan helin haddii adigaan ku cuni lahayn cajeeladan soconaysay runtii waan ku farxi lahayn waa meeshii ay u socotay iyo halkii risqan alla ugu talagalay canjeeladii ordaysa waxay si toos ugu dhacday digsiga caruurtii baahanayd waxaanu sheekada tan ka baranaynaa caruuray in risqa cidii alla u qortay oo kaliya helayso in waxaan lagu qorin aanad heli karin xataa haddii aad tacab iyo hawl kasta ku bixiso waxaan sidoo kale sheekadan iyo ta ka horeysayba ka baran karnaa sidii nolosheena iyo mustaqbalkeena aakhiraba muhiim ugu tahay in dadka saboolka ee dhexdeena ku jira aynu taageerno waqtiyada ay baahan yihiin intaynu tan iyo toddobaadka dambe ku kulmayno sheekada tan ku xigta waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo Ramadaan